naag ayaa waxa ay tagtay xajka in ka badan 7 jeer mana aysan arkin Kacbada. Subhanallah. Maxaa sababay inay arki weydo Kacbada? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Haddaba intaynaan muuqaalka u gudagalin, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka lana wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid. Qisadan waa qiso dhab ah, waxaana ku dhacday haweeney Arab ah. Nin sheekh ayaa waxa uu ka sheekeynayay qisadan, anigana waxaan idinkaga soo turjumay mid ka mid ah kanalada ku baxa luqadda Carabiga. Nin sheekh ayaa soo fadhiistay asigoo ka sheekeynaya qisadan. Waxa uu ku bilaabay sida tan: maalin maalmaha ka mid ah ayaa sheekha waxa u timid naag xanuunsan. Markaas ayaa waxa ay ku tiri, assalaamu calaykum sheekh. Waxa uuna ugu jawaabay, wa calaykum salaam. waana uu soo dhaweeyay, waxa uuna u fasaxay inay su'aasheeda weydiiso. Markaas ayaa naagtii waxay ku tiri, sheekhow, anigu waxaan galay dambi aad u weyn, waxaana ka galay rabbigayga. Suurtagal ma tahay inuu Ilaahay i cafiyo? Ninkii sheekh ahaa waxa uu ugu jawaabay, Ilaahay waa Ghafuurur Rahiim. Markaas ayaa haweeneydii ku celisay, laakiin aniga waxaan sameeyay dambi aad u weyn, mana suurtagal noqonayso in la iga cafiyo. Sheekhi ayaa isna yiri, Allah waa Ghafuurur Rahiim. Markaas ayay tiri, laakiin dhowr jeer ayaan isku dayay inaan Alle u laabto, laakiin tawbadayda laygama aqbalin. Sheekhi ayaa ku yiri, sabir oo ha ka quusan cafinta rabbigaaga. Markaas ayuu sheekhi su'aal weydiiyay oo uu ku yiri, maxay tahay sababta Alle uu aqbali waayay tawbadaada? Markaas ayaa naagtii waxay ku tiri, sheekhi, waxaan tagay xajka 7 jeer si Alle dambigayga iigu dhaafo, laakiin ma aanan arkin Kacbada. Ilaa hadda waxaan galay Makka, waxaan galay xaramka, waxaan arkay dad badan oo dhawaaf ku jira, laakiin aniga ma aanan arag Kacbada. Waxaan weydiiyay haweenkii xaramka ku dhex jiray inay Kacbada i tusaan, farta ayay iigu fiiqeen, laakiin anigu ma aanan arag Kacbadii. Waxaan dareensanaa in Kacbadu ay tahay mid aad u weyn, laakiin aniga ma awoodo inaan arko. 7 jeer ee aan tagayna ma aanan arag. Sheekhi waa uu yaabay oo wajigiisa ayaa isbedelay. Markaas ayaa waxa uu weydiiyay, muxuu yahay dambigaasi aadka u weyn aad ka samaysay Ilaahay oo Kacbada kaaga qariyay? Markaas ayaa naagtii ayadoo oynayso ku tiri, ma aqaan sababta, anigu weligayba fuxshi kuma kicin. Markaas ayaa sheekhi ku yiri, asoo degan, waxaa jira dambi midkaasi ka weyn ee ii sheeg dambiga aad gashay. Markaas ayaa haweeneydii ku tiri, wanaag waan kaaga sheekeynayaa. Xaqiiqda jirta waxay ku tiri, anigu waxaan ahaa mid ka shaqeynaysay meelaha la isku daaweeyo mindaaweedyada. Waxaan la sii shaqeynayay sixroolayaal la shaqeeya shayaadiin. Waxaan nafta ka qaadi jiray dadka anigoo sixir u isticmaalaya. Waxaan kale oo aan kala furfuri jiray nimanka iyo naagaha. Waxaan samayn jirnay dulmi kasta oo ummadda wax u dhimayo. Sidoo kale waxaan qabriyada dadka gelin jirnay sixir si aan dadka dhimanay iyo kuwa noolba sixirka iskula gaarsiino. Sheekhi ayaa yaab iyo amakaa ka soo haray, waa uuna xanaaqay, weliba xanaaq zaa'id ah. Markaas ayaa uu ku yiri, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Markaas ayuu sheekhi yiri, alla ayaad shirki aad u weyn u shirki yeeshay, dadkana aad ayaad u dulmisay oo aad dhibtay. Meeqa qof ayaa dartaada u kala tageen? Imisa ayaa qabriga ugu jira dulmi aad adigu lahayd sababtiisa? Naagtii oohin ayay jabsatay. Markaas ayay ogaatay in sheekhu zaa'id u canaananayo, waa ayna ka tagtay. 2 isbuuc kadib, sheekhi oo live kaga sheekeynaya sheekadii dhacday ee uu maqlay ayaa waxa si kadis ah ku soo wacay wiil. Waxa uuna ku yiri, assalaamu calaykum sheekh. Markaas ayaa waxa uu ugu jawaabay, wa calaykum salaam. Markaas ayaa waxa uu ku yiri, waxaan ahay naagtii daraad qisadan kaaga warmaysay wiilkeedii. Waxa uuna ku yiri, hooyaday waa ay geeriyootay. Markii aan qabriga gelinay kadib oo aan qabrigii ku aasnay, waxaa dumay oo iscunay qabrigii. Dib ayaa loo sii aasay, marar badan ayaa la aasay oo iscunayay qabriga. Dadkii markii ay ka daaleen kadib ayaa ay isaga tageen. Aniga ayaa ku soo haray qabrigii. Kadibna waxaan dareemay ur aad u ur badan iyo qaac ka soo baxaya qabriga gudihiisa. qabrigii waxa uu bilaabay inuu holco. Subhanallah, wiilkii waa uu sii wadi waayay sheekadii qabriga. Telefoonkii ayuuna ku jaray.
intaas ayaan sheekadeena maanta kusoo gabagabayn doonaa. Sheekadan waxaan ka faa'iideynaa inuusan wanaagsanayn in sixirka lagu dhaqmo. Dadka sixirka ku dhaqmaana meel xun ay u dambeyn doontaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto oo dambigeena dhaafo. intaas ayaan muuqaalkeena maanta kusoo gabagabayn doonaa. muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka lana wadaagto asxaabtaada. mahadsanid.